شرحنا كلمة عن نفس هذا النبي عليه الصلاة والسلام أصلاً أحاول درس ولا لغة لكن ما كان شيء ماشي كده حسيت إذا وحوضع تاريخ النبي عليه الصلاة والسلام من سيرة سينا وحكنا waxaana isku daydanaa inaan qaadaan ilqaynaya inaan kitaabka farka marinaynin inkastoo dadka inta badan codsanayeen kitaabka raxiiq almakhtuum la yidhaahdo anaga saygala macaan yahayba akram diyaa lcumar ee asiira nabawiya saxiixakiisa la yidhaahdo laakiin waxaa isku dayi doonaa un bal cumuuman labada kitaab baynagu adeegsanaynaa wixii oo kooban inaynu soo bandhigi doono waayo siirada nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxa ay tilmaamaysaa waa diintii oo la dhaqan geliyey marka waa dadkii diinta dhaqan geliyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam saxaabadiisii oo ah sifadii ugu saxsanayd ee loogu dhaqmo islaamka inaga waxay nahay hadda isagoo qur-aan iyo sunno ah oo qoraal ah laakiin marka kale waxa weyan isagoo camaliya oo dad ay matelayaan qur-aanka iyo sunnadii yani dad ama bashar dhaqankiiba waxay matelayaan qur-aanka iyo sunnada sida ekaaya saa daraaddeed way fahamkeedu wuu ka dhowiyo qofku inuu markiiba suuro fiican ka fahmi karo diintu siday ku saaftay ama wixii ay siday ama risaalada iyo macnaheediiba waxaan isku dayi doonaa markaasi balsay labada sheekh kusoo naqlayaan inta badan inaan soo guuriyo haddii ay jiraan mawaadiic ama meelo loo baahaya in gaar loosii tiltilmaamo insha allahu haddaynu awoodno isku dayi doonaa cumuuman culamada muslimiintii markay siirada ka waramayaan waxay u sameeyeen gogoldhac ama hordhac hordhacaasi waxay ka bilaabaan ama waxay ku tilmaamaan wixii nabiga ka horreeyay caleyhi salaatu wasalaam hordhaca waxaa looga danlayay inay dadku fahmaan bulshadii uu nabigu u yimi caynka u ekay si aad u garan karto inta ay guurtay bulshadani markii dambe sida u ekaatay yani waxaad qiimayn fiican sawiri kartaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii uu soo saaray iyo mujtamacii muslimiinta kawirna siday u ekaadeen inta uu u jiray mujtamacii hore ee jaahiliga ahaa oo marka jaahiliga ah suuradiisa aragta ayaad garanaysaa dadkani inta ay guureen inta ay leekay waxaa kaloo runtii dabayaanayaad garan kartaa maadaama mujtamac nooca u egba la horay oo islaamnimada ay bedelka intan lee ku samaysay inaanu jirin mujtamac dunida kamid ilayo la rari karo nooca loo rari karo ay ku xiran tahay sida alla ina waafajiyo subxaana watacaala iyo sida dadku juhdi uu bixiyo dadka diinta kan ugu yeelaya qaybtaa hore markay ka waramayaan culamada taariikhda islaamiga oo qorta qaarba siday u tilmaamaan qaarkood ilaa aadam bay isku dayaan taarikh muujisa inuu kasoo sheega yani min aadam kutubu taarikh in badan oo kamidi nabi aadam bay kasoo bilaaba qaarkood waxay ka bilaabaan dhulka iyo cirka iyo sidii alla sameeyey waaka ilaa way soo gaarsiiyaan laakiin taariikhahaas hore qadiimka ah waxoogaaba yare waxyigu sheegay mooyaane inta badani maxfuud maaha sidaa awgeed labadan kitaaba horteena yaalla midba in buu soo koobaya laakiin waxaa isku dayi doonaa inaan si fudud u wada guud maro ko ummadda carabeed iyo dhulkay degto waa dhul macruuf ah carabina intan jaziira alcarabiya la yidhahdo inbay taarikhdeeda dhandegi jirtay carabta taariikhiya markay culamadu qaybinayaan ilaa 3 qaybood bay ka dhigaan carab ay yidhahdaan waa alcarab albaa'ida ama carabtii tirtirantee hore ee gabowday waa caad iyo samuud iyo kuwan quraanku ka waramo iyo carab ay ku tilmaamaan alcarab alcaarida oo ah qaxtaaniyiinta nimanka la yidhaahdo carabta gasha iyo carab almustaaraba oo ah kuwii nebi ismaaciil calayhi salaam ka abuurmay ama cadnaan cidda gasha ah inkastoo culamada bad ay leeyihin qaxtaan iyo cadnaan labaduba ismaaciil bay galeen waana sida uu rajaxayo ibn xajar alcasqalaani xafidahu llah raximah llah alxaafid ibn xajar oo sida uu rajaxayo isagu wuxuu leeyahay labada kooxoodba qaxtaan waa min aali naabit ibn ismaaciil buu qabaa halka ay qoladan kale ka yihiin cadnaan ibn ismaaciil ay ka galayaan marka aynu soo koobno had iyo goor taariikhda carabeed marka la tilmaamayo masalan qaxtaaniyiinta nimanka la yidhahda asal waxau ahaa yeman laba qabiilo waaweyna way u qaybsanaayeen niman ximyar la yidhaahdo iyo niman kahlaan la odhan jiray kahlaan inta badan waa guureenoo sham iyo masar iyo dhulkaasi dadkii degi jiray markii dambe ayay u badnaayeen
ximyarida u badnaa dadka meesha kan kusoo haray. carabta kale ee mustacrabka cadnaaniyiinta loo nisbaynayo waa carabta markaasi nebi ismaaciil si dhaba uga abtirsata. nebi ismaaciilna waa ina nebi ibraahim calayhim assalaam. nabiyullaahi ibraahimna saynu taariikhda ku wada hayno dhulka ciraaq buu ka soo baxay ama dhulka ciraaq buu u dhashay, dabeetana falastiin buu u hijrooday, kadibna wuxuu yimi maka, halkan markii dambe laga sameeyey. waxaanu keenay saynu wada naqaano xadiidkii bukhaari ku yaala ibn cabaas uu warinayo mawquufka ibn cabaas ku ahaa siduu sheegayey. haweenaydiisii haajaro la odhan jiray iyo ilmihii ay dhashay oo nabiyullaahi ismaaciil calayhi salaam labadoodaasi ayuu maka keenay. dabeetana maka ayuu kaga tegey isagoo aan waxba uga tegin, uga tegay oo qura sibraar biyo ah iyo mid timira, ama laba weeloo midna biyo ku jiraan midna timiri ku jirto, oo u sheegayna inuu ilaahay subxaana watacaala amray inuu halkaas ka tago. sida aynu taariikhda ku haynana waxaa la tilmaamaa ibraahim inta la hubo 4 jeer oo dambe ayuu meeshaasi kusoo noqday. yani markaa hore ismaaciil keenay, mar labaad ayuu yimi oo ah markan ay nusuusta qur-aanka ka waramaysa uu rabay inuu qalo ama inuu gowraco wiilkii ismaaciil ahaa. falama aslama watallahu liljabiin وناديناه يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين إن هذا لهو البلاء المبين وفديناه بذبح عظيم. مثل الله سبحانه وتعالى كذا ورميه ويطلب كتاب التوراة هيسته أما كان يمكن التوراة كشري سفر تكوين كوزنا وكشري ندوري تبشير مركاها نبي الله إسماعيل مرلبات يقصى النقضينا وبدأ حديث كور رمشاين ويمي ودبتنا ويمي سبع النبي إسماعيل كما كان يقول جيسي وقبل قضي ويمي دبتنا ويديين حال كود يسيدي هاي الشاغفين مكاسي إن بدأ بنا هيستطعنا لشا يريد كنتهاي أو يريد تجيان كي يفرين تدسي وحطوك الأبعادها وحقول عقبة الباب أما كعبة قريبة جبت أيوك إلى أبها نبي إسماعيل لما كيو يمي gabadhi u waqortay wuu fahmay aabihii warkii uga tegay oo ahaa gabadhan iska sii daa mid khayr badan maahe, dabeetana waa iska sii daayey. waxaa kaloo riwaayadka xadiidku sheegayaan mar kale inuu ismaaciil yimi nebi ibraahim mar saddexaad inuu kusoo noqday dhulkaasi. marka saddexaadna wuxuu yimi isagoo ismaaciil gabadh kale uu guursado sii hore u furay. gabadhii kale markuu la hadlayna ee xaalkooda weydiiyeyna waxay ku tiri waa fiican nahay, iyana fariin buu u faray oo wuxuu ku yidhi waxaad ku tidhahdaa inay waa jannada isagoo maqanaysa lagu yidhi oo safar ku jiro fariin labaad yani gabadhan hayso waraad uga tegey. mar afraad bay taariikhdu sheegaysaa, taariikhda sugan la hayo axaadiistiya qur-aanka oo ah markuu kacbada dhisaye ismaaciilla nin weyn ahaa isaga iyo ismaaciil markay kacbada dhisaye 4 jeer bay yidhahdaa buu nebi ibraahim kusoo noqnoqday meesha iyo markaa hore uu kaga tegey. taariikhda carabeed cumuuman markaynu tilmaamno nabigu calayhi salaatu wasalaam dee wuxuu ka tirsan yahay siduu axaadiista saxiixayda ku sugnaatay. ilaahay wuxuu doortay buu yihi nebi ibraahim, ibraahimna wuxuu doortay wiilkiisa ismaaciil ahaa, ismaaciilla kanaana laga doortay, kanaanana quraysh baa laga sii doortay, qurayshna reer banu haashim baa laga doortay, reer banu haashimna anaa laga doortay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. markaynu taariikhda carabeed cumuuman eegno waxay iska koobnaayeen qabaa'il bay ahaayeen. 3 meelood baa iyada boqortooya ka jiri jirtay, boqornimo loo caleema saaro 3 meelood ayay iyaga ka jiri jireen. waa boqortooyadii yeman ka jiri jirtay ee gabowday, boqortooyada yeman oo waktiyo kala nooca soo martay. taariikhaha laga sheegaana runtii taariikho saa usii sugan maaha, laakiin ilaa 4 boqortooyo oo kala dambambeeyey baa la sheegaa oo muddo intaasoo qarniya intay socotay inay tirtirantay. kuwa ugu dambeeyeen yeman waa ximyar qabiilka la oran jiray oo kamida qaxbaaniyiintaasi say lahaan jireen boqortooyadoodii macruufka ahayd ee ay lahaan jireen. boqortooyinkaa wuu sii dambeeyey oo culamaa taariikha kusii tilmaamaan inay ahaayeen kuwii markaasi ugu dambeeyey ee ka jiri jiray wadanka yeman, oo lasoo gaarsiiyey inay yihiin kuwii ay ka dhasheen markaa dunawaas nin la odhan jiray yahuudiya mar kamida intuu qabsaday in najraan oo kristan ahaan jirtay lagu laayay
وعلماء قاقود المستويان من سبب كسر دكتي قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود في حال مثلا صوت وطوبنا يمن بغطايا كتير كتير حين ماشى لقضاء عراق كمدنا بغطايا كتير كتير الشامنا بغطايا كتير كتير حجاز يد مرة بغطايا عين كتير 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 إمارين ذا كتير والله يسكيد هذا لكن بغطايا الرسمية كتير marka aynu soo qabanno magaalada Marka oo ahayd magaalada aynu oran karno taariikhda islaamiga ku weyn una baahan xogaa yar inaynu ka sheegno iyo qaab nololeedkeedii markii aynu naqaano waa magaalo ku ooli jirtay meel buuraleeya oo laba buurood hareeraha kaga wareegsan yihiin oo sida bil oo kale ay ku yihiin Quraysh baana degtay meesha tan gaar ahaan Qusay ibn Kilab ninkii la oran jiray وكمدا قريش النبي عليه الصلاة والسلام هو قاعد الصدى كمدا قصي بن كلاب يا بدينا شفن قصي بن كلاب حدا دنا يمشي كوات أيوده إنه جوجويه بس الكعبة ده يمشي حرم خبح ده لما جوي شيرين ده كنا اللي جون ده هيستن هبنا شرع وصاص قضاء لكن قصي بن كلاب وقت يسي جويه ده ليه نفس جوجويه أيوده مثل سود بتشيله حرم كبيره فيه markaas buu Quraysh kala tilmaamay meel ay kala degdegto oo inay xadan dad in kala xadan dajiyay in badan dajiyay Quraysh maal qabeynteedii dadkeedii hantiilayda ahaa inta badan Buxaa Makka ayay degi jireen Buxaa Makka waa inta godan baa la yiraahdaa ee Kacbada ay waqtiga ku taalo marka aynu eegno Makka iyo maamuladeedu si kala dambeeyeen akhiiran waxa qabsaday nimankaas Quraysh la yiraahdo oo wareegay yahay ninkaas la yiraahdo Qusay ibn Kilab hareeraheedana waxa deganaa qabaa'il kale oo ka mid yihiin Kanaan oo ka tirsanay Quraysh waa laf kamida qabiilkaas Kanaan la yiraahdo Quraysh markaas waxay noqotay dad isku dayay in ay tijaaro adeegsadaan baa mushtar ayuu ahaayeen ugu weyn magaalada Makka la yiraahdo si fiican ayay u degeen qabaa'ilkii hareeraha ka deganaana waxay la galeen heshiisyo nabadgelyo dabeetana tijaaro ayay samaysteen marna u baxda Shaam iyo Ciraaq marna xagga Yemen u baxda waxay u fakareen tijaaradooda si ay u suurto gali lahayd dabeetana waxay u sameeyeen wax ilaaf la yiraahdo oo ah wadooyinka ay tijaaradooda sii martay inay la yeeshaan qabaa'ilka degan heshiisyo nabadgelyo la galaan isla markaasi inay wax cashuuro kala oo ilaaf u bixiyaan inay ka siiyaan isla markaasina inay adeegsadaan xataa nimanka madaxda ah ee qabaa'ilkaasi u madaxda ah tijaaradooda inay saham ka siiyaan sheekh inay kala qayb geli karaan inay siiyaan si tijaaradooda u socoto camalkaasi مثلا heshiisyada la gelayo oo ku saabsan tijaarada Quraysh ay xoog ku noqotay ninka isna sameeyay waa Hashim ibn Abd Munaf oo isna kamid ah weeyadii Nabiga عليه الصلاة والسلام يعني قصي ويدي قرأ النبي عليه الصلاة والسلام ونكا قريش مكدتشيه تجارة ويسمك يسبح علينا وهاشم بن عبد مناف ويسمى كم النبي عليه الصلاة والسلام ويدي تجارة يعني اقتصاد كما كبرك نصاب وضبنا وحوصل السنة كو قيد التجارة هاي صناعة مصر سمد وحالة هذا آدي ويري وحوضا هبكي سنسان شرين يبريها يوحوضا فريرها يقريها وحا عين كاسي كمدا إن حول الرعاتان يولهان شرينيا إنه غاصده لكن أساس كمقالة المكلة قد كنا وحي مقالة تجارية مقالة باع مشتر بيهان شرط ما دام مقالة باع مشتر هان شرط باع مشتر كنا أسل ويه نبجليه قريش وحي هان شرط ميل دجن ماشي دجن في مكاهي قد بدلنا وحي كل شرط معاهدات أما هشيتيو وحانا يهيدون تجارة وحي بدلنا كشقيسو هشيتيو دا قبائل كلا لقشينا وحي إفو بايدي إن تجارة تجارة دولية نقصته والدول ككلا يدولك كلا إلا بيع مشترين كراه ولذا دجال الذي فتح يتهشية هي رومانسكا أما الذي دولة جوانا مركز شري إنه وحي عقلت جليا طريقي يجود حياة تجارتها يسكفر يوروبا ما وقوي إذا صبل هي إيشية طريقة يسكفر أنت بدن الشام يا عراق يدولك بالأمر شري دجال الذي لدى دولة جود حياة بحري فتوحي سبب طوال قيد هذا إن عن طريق مكة وآد وحاق بس تجارة بين مصر مثلا إنديا يبقى العقل لغا سير الشري
waxay iman jirtay baa ladhaha babbay soo mari jirtay yaman bay iman jirtay dabeetana yaman bay maka ka tegi jirtay makay ka qaban jirtay markaasi sham iyo xagga roman isku ka taliya saasi daraadeed waxay noqdeen dad isku xidha mujtamacaad badan oo tijaari ah ayay maka ahay reer makana maadaama ay tijaaradaasi in badan ka shaqaynayeen waxay noqdeen dad maalqabeen badan uu ku jiro oo reer maka rag baa dadkii ku gaarsiiyey weelkooda uu dahab wax ku cabi jiray weelasha wax ku cabaan dahab ahay cabdullahi ibn jadaan nin la oran jiray koobku wax ku cabaa dahab buu ahaan jiray marka qurayshi waxay yeelatay tabaqaad kala sarreeya tabaqo tijaarada raasulmaalka weyn haysata oo heshiisiina kula jirta dawladaha ama qabaa'ilka iyo wadooyinka dadka dega oo weliba tijaaradoodu qaab sharikaad oo kale ay u dhisan tahay oo ah faasilo aad u badan la israaciyo oo dadkoo dhanna shares la siiyo laga qaybgeliyo inay tijaarada si ka wada qaybgeli karayaan oo dadka danyarta aan wax badan haysan ribo wax ku siisa nidaamka ribada iyo bangiyada isticmaala iyo tabaqaad aan waxba haysan oo aad u fuqara ah oo aad u waxtar aan waxba haysanin labada kooxood way deganaayeen dekadaha isticmaali jireen inta badan meel shacbiya la yidhaahdo ayay ahaan jireen oo ay dekada jideymka taqaanina macruufka ah waxay bilaabantay baa la yidhaha khilaafadii cuthmaan radia allahu canhu ayay bilaabantay markaasi maki waxaan leenahay cumuuma waxay ahayd magaalo baayamushtar oo xaggan xabashida iyo afrikana waxaa ka iman jiray bukuurta iyo dhirtan la shita iyo baalgarayeedka iyo maxaa la yidhaha foolmaroodiga iyo hargaha iyo ninka madoobe la adoonsado xagga shaamna waxaa ka iman jiray baa la yidhaahdaa inta badan waxa la cuno daqiiqda iyo safeenka iyo saliidaha iyo khamriga iyo cinabka iyo waxaasina xagga shaam bay uga iman jireen xaggan indiya ama indiya dhankeedana iyaga waxa uga iman jireen inta badan looxa iyo filfisha iyo bahaaraadka yani waxyaabaha yaree raashinka lagu darsado tirada badan leh dharka iyo xariirta iyo waxaan la tolo weelasha waxaasina inta badan waxay ka iman jireen dhanka kan indiya tijaaradaas bay udhexeeya siyaasada quraysheedna cumuuma waxay ahayd siyaasad ku salaysan deganaanshiyo iyo in loo dhimriyo iyo heshiisyo in la galo oo may ahayn dad dagaal badan taarikhta quraysh waxay idhahdaan qabla intaanu nabigu iman calayhi salaatu wasalaam aanay dagaalka uxidxidhan horteed taarikh ahaan waxaa loo hayaaba 4 dagaal waxay galeen 4 dagaalna waa xuduud iltijaar afarta la oran jiray 4 dagaalna inta badan waxaa la idhaha munaawashaad yaryar baaba iska ahaayeen yani dagaalo xataa aad u waaweyn may ahayn ee dagaalo waxoogaa loolama yaryar aan saa usii badnayn bu ahaa saa daraadeed waxaa la idhahdaa qurayshi intan ka horeysay islaamka may ku badnayn dagaalka siyaasadooduna waxay ku salaysnayd in dadka heshiis iyo tijaarada in shirka laga siiyo iyo lacag iyo qaabkan fudaydka ah ayay ku salaysnayd weliba waxa kaloo siinayeyna mudnaan kale waxay deganayd markas diiniya dadku diin ahaan bu uga dambeeyey markas diiniya ayay deganayd oo dee diintii nebi ibraahim laga dhaxlay wixii ka soo hadhay meesha uu sii yaalay inkastoo markii dambe waktigii ay khusaaciyiintu ka talinayeen meesha tan ay diinta qalbeen gaar ahaan ninkii la odhan jiray camar ibn luxay alkhusaaciy oo axaadiista saxiixiiba ay ku soo aroortay inuu nebigu lahaa kaa waxaan arkay isagoo naarta xidihiisa ku daba wareegaya buu nebigu tilmaamayay yani ahlu naarku ka mid yahay ninka kani waa ninkii koowaad ee asnaamta keena maka sanamkii hubal la odhan jiray buu kasoo iibsaday sham dabeetana tuurta kusoo qaatoo keenay kadibna asnaam badan baa la keenay ilaa iyo kacbada agagaarkeeda uu nabigu calayhi salaatu wasalaam ka dumiyey 360 sano 360 sano oo la caabudo sanamadaas iyo waxaas way tiro bateen qaarkood dhagxan la qoray bay ahaayeen qaarkood xataa waxay ka ahayd meel yaroo buuro taagan oo dhagaxyo ku urursan yihin masalan sanamadii asaas iyo naaila iyo waa kuwii marwe iyo safo iyo meelaha yaalay iska kor yareenoo kuusan oo dhagxan saarsaaran tahay ayay ahayd sanam caabudkanna waxa keenay sida bukhaariga sheegaya xadiiskii aburajaal oo taaradi saxaabigii la oran jiray tilmaamayey waa kii sheegaya yani dadku say sanam caabudkan iyo waxa kan xad bay ka gaadeen uu lahaa markaanu weyno xataa dhagax intaanu ciid isku ururin abaanu neef adiga ku lisnaa buu markay isku dhegaan caanahidaaba kale marka laga liso isku dhega ciidda yar ay sii dhagaxo kale yarkaato abaanu sanam ahaan u caabudi jirnay yani xad marka xataa dhagax la waayo in caana lagu lisi jiray ciidda inay si yaro dhegto uun aad waxa u batay asnaamtaasi iyo cibaadaadkaasi la halmaala sanamadaasi
markaynu usoo noqono magaalada maka iyo dhismaheeda iyo qaabkay u salaysanayd waxaynu leenahay kacbada ay deganaayeen baa dad badan ay kaga dambeeya quraysh manzilo ay ku haysatay markaynu eegno maka iyo dadkii u kala dambeeyeyna jurhum ayaa taarikhda inta la hayo kuwii ugu horeeyay ahaayee nabi ismaaciil ba ugu yimi agaarkooda iyagoo degan dabeetana khuzaaca dabeetana quraysh baa degtay quraysh weliba qusay ibnu kilaab ninka la yidhaahdo markaynu eegno taarikhda maanta la hayo kama badna masalan adabka jaahiliga carabeed iyo waxaa marka la eego ilaa 150 sanadood qabla alislaam taa macnaheedu waxa weeyaan 400 iyo xoogaagii meelahaasi ay u badan tahay taarikhda wixii ka dambeeya si fiican loo hayo ee meesha kan taallay waxaana bilaabay inuu ninkaasi qusay ibnu kilaab la odhan jiray markuu meesha kan degay qusay ibnu kilaab markuu dhirtan googooyo quraysh meesha dejiyey oo inta maalqabeenkina magaalada meesha gudaheeda sii deganay gacalladeedana inta aan waxaysan ba inta badan deganay wadaaiftii diiniga ahaydna isaga ayaa reerkeeda u qayqaybiyey ama caruurtiisii qusay ibnu kilaab waxa ugu weynay uu meesha kan ka sameeyey waxaa kamid ahaa daar nadwa oo ah guri ay qurayshi ku shirto oo laisugu yimaado oo taladeedu ka go'do gurigaasi runta ay dhahdaan waa waxyaabihii saaciday inay markii ahaato meel nabadgelyeed ka salaysan waayo mar haddii la hayo meel waayeelku intu isugu yimaado lagu shiri karo arrinta lagu gorsan karo qadiyad kastoo dhacda mar haddii ay soo gaari karto waayeelko loo soo gaarsiin karo waa arrin inta badan nabad iyo xal ku dhamaan karta qusay ibnu kilaab marka waxyaabaha caanka uu sameeyey waxaa kamid ahaa daaru nadwa meesha la yidhaahdo oo uu ka sameeyey guri yar oo xagga albaabka kacbada u furan oo ay odayada quraysheed oo dhama fadhiistaan oo lagu shiro waxaa kamid ahaa inuu liwaaga quraysheed isagu markaasi gacanta ku dhigtay oo inaan dagaal geli karin qurayshe ilaa iyo liwaagan ay hayaan mooyaane waxaa kamid ahaa yani xijaabada oo ah furahan kacbada inay iyagu haystaan iyo sadanada iyo cidda wadaadada iyo intan oo dhan in iyagu gacanta ku hayaan waa xijaabadii oo kamid ah rifaadada waxa la yidhahdo rifaadat lxijaaj oo ah xujaajtu markay yimaadaan waxa aan wax haysan in diyaafo loo sameeyo meel ay wax ka cuni karaan dadkan soo xajooga xajku waa cibaadaadkii uu ka tegay nebi ibraahim marka alayhi salaam ilaa nebi ibraahim taanu baa loo soo xajayay marka xataa intaan nebi moxamed alayhi salaatu wasalaam ima waa la xajayay laakiin xajkii oo la qalday oo shirkiyaad iyo waxaan diinta kamid ahayn lagu daray ayaa joogay marka xujaajtii dadkan isugu yimaada ayuu wuxuu samayn jiray diyaafa meel xawd ay ka caddaan oo biyo uu macaaneeyo timir iyo zabiib uu ugu daro iyo cunno la siiyo wuxuu sameeyey yani siqaayat alxaajka rirada xijaabada waxaasi oo dhan waxaasoo dhanna isaga gacanta ku hayay baa la yidhahdaa iyo abuurtiisii qaar kamida buu gacanta usii geliyey masalan daaru nadwaha uu sameeyo kaleba la yidhaha albaab ay lahayd xagga masjidka kacbada usii jeeda waa meeshii umuurta dagaalka iyo nabadda iyo waxaasoo dhan lagu go'aamin jiray waa meesha ay ku samayn jireen cuquudoodii masalan wixii heshiise ama guur ha noqoto ama heshiisyada dhaqaale iyo waxa la kala baamishtarka socdo ha ahaato waxaana fadhin jiray baa ladhaha mala-ul qowm madaxweynaynta reerka nin 40 ka yar uma fadhiisan jirin bay sheegaan culamada taarikh markay ka warwaramayaan daaru mashhuura bay ahayd runtii qusay ibnu kilaab ninkaa la yidhaahdo quraysh ka tirsanaa magac weyn buu ku yeeshay quraysh dhexdoodii caadaadkii iyo dhaqamadii iyo wixii uu gooyey qurayshna diin bay ka dhigteenba in sidooda loo raaco aan waxba laga qasin ama ha noqoto sidii ugu qaybqaybiyey arrimahaasi maamulka ah ama ha noqoto wixii caadiya dhaqan uga tegey kalsi waxay ka dhigteen in wax diin oo kale ah oo sidooda loo ilaaliyo ahaan nimanka odada quraysh ninkaas wixii uu go-aamiyey iyo go-aamadii waagaa la qaatay sideeda ayaa loo qaatay isaga dabadeedna waxaa soo baxay runtii rag kamid ah abnaadiisii ama dadkiisii oo kamid yahay hashim ibn cabdimunaaf oo kamid yahay almualib oo kamid yahay cabdilmualib oo kamid yahay aba aalib oo dhammaantood aan odhan karno waxay sii kala dhaxleen inay sii haystaan wixii uu aabahood ka tegey ee ku saabsiibnaa qadiyadaasi maamulka masalan hashim ibn cabdimunaaf ibn qusay yani qusay waa awowgii waa ninkii bilaabay heshiisyadana in lacag loo qoro dadkan wadooyinka ee tijaaradooda ay martaan iraadka waxaan loo bixiyey ee ka dhigay tijaaradii quraysheed inay noqon karto mid duuliya oo ka baxsan meesha yar oo dhan waana ninkii u qoray waa lagaa ceelal badan buu sameeyey reer mako ay ka caddaan walaalkii oo almutalib ahaa ayaa ka dhaxlay markuu isagu dhintay qabsaday mualib wuxuu ku caan ahaa baa la yidhahdaa nin dulmiga neceb buu ahaa
nin akhlaaqda fiican dadka fara buu ahaa, nin cibaado badan buu ahaa. quraysh markaa oday ay ka dambeeyaan buu ahaa. waxaa kamid ahaa hashim inankuu dhalay ee muطalibna adeerka u ahaa ee loo bixiyey cabdilmuطalib, magaciisa caadiga shayba baa la odhan jiray, oo waxaa la yidhahdaa hashim ayaa qabtay baa la yidhahdaa. hashim markuu guursaday wiil dhalay ayuu ka tegey, wiilkii uu dhalay wuxuu kaga tegay yani isagoo yar ayuu hashim dhintay. dabeetana odaygan muطalibaba weer dambe loo sheegay isagoo wiilkii 6 jir meelaha maraya ama weynaaday, wuu doonay wuu soo qaaday. markii uu keenayna carabtii ama quraysh waxa aragtay wiilkan yar uu sito, dabeetana wiilkii waxay kaga bixiyeen war waa adoon yar oo keensaday cabdilmuطalib uu bixiyey, yani magaciisa asalkii shayba buu ahaa. muطalibna waa adeerkii oo hashim la walaala oo soo koriyey markaasi oo keenay. dabeetana cabdilmuطalib uu iskaga caanbaxay. cabdilmuطalibna waxaa runtii nin aada ugu caanbaxay beed oo shaybat alxamdi bay markay doonaan na oran jireen. waxaanu kale ku caanbaxay waa ninkii u qoday mar labaad ceelkan zamzamka ah, yani zamzamka nabiyullahi ismaaciil ayaa ka tegey. laakiin waxay yidhahdaan khuzaaca bergii meesha laisku dilsilay ay arkeen inay ka baxayaan bay aaseen ama dabooleen ama tirtireen, marka meesha waa la waayey. waxaa la sheegaa inuu riyooday cabdilmuطalib ilaa 4 jeer uu riyooday. markii ugu dambaysayna in loo tilmaamay meeshay tahay. riyadaasi sanad xasana bay runtii kusoo arortay ilaa caliy bn abi aalib kasoo arortay. dabeetana ceelkan buu u qoday. ceelkii zamzamka markuu qoday ee soo saarayna waa muran dambaa ka yimi oo quraysh baa ku qabsatay. quraysh markay ku qabsatayna qaab bay u garnaqsadeen. cala kuli xaal insha allah waa laga yaaba inay mar dambe aynagu soo noqoto. waxaan uga jeednay intan aynu ka waramayno o dhan cumuuman inaynu ka warano qaabkay u dhisnayd magaalada maka iyo sidii loo joogay. laakiin taarikh ahaan marka laga waramayo, taarikhda had iyo goor waxay ka bilaabaanin nebiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisii, maadaama taarikhdeenu dee nebiga unay ku salaysantay calayhi salaatu wasalaam. inta ka horeysa waxaad moodaa inaan wax badan laga sheegin ama wax badan dadku ka odhanin. waxa ugu badane laga waramaa inay tahay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dhalashadiisii. mararka ugu badan waxa kale laga waramaa waa zamzamka iyo sidii uu qodmay, iyo in la tilmaamo ma'aasirtan reerkii nebigu ka dhashay inay reer meesha magaca le ku ahaayeen. hadduu yahay odaygii qusay ee magaalada degaankeeda iyo waxa kan waxaynu naqaanaa nebiga calayhi salaatu wasalaam marka laga waramayo nasabkiisa. nasabkiisu 3 qaybood buu u qaybsamaa. qayb culamaai taarikh ama culamaai siira dhammaanteed way isku waafaqsan yihin, qaybna aad bay isugu khilaafsan yihin, qaybna iyada waxaa laga sheegaaba waa iska war kutirkuteena. 3 qaybood aynu tilmaamayna waxa weeyaan qaybta ilaa cadnaan inta la gaadhayo, cadnaan inta la gaadhayo oo 21 awow ka tirsan, 21 ka tirsan. culamada taarikhda soo warisa dhammaantood way isku wada waafaqsan yihin. yani nabiga in la odhan jiray moxamed ibnu cabdillahi ibnu cabdilmuطalib ibnu hashim ibnu cabdimunaaf ibnu qusay ibnu kilaab ibnu mura ibnu kacb ibnu luay ibnu ghalib ibnu fihr. fihr waa ninka quraysh la yidhaahdo. fihr markaasi 10 buu kasoo tirsadaa. xagga dambe cadnaan iyo fihirna 10 kale sii kala tirsadaan. 21kaas iyagoo la isku wada waafaqsan yahay, waxaanay u badantay inay saabit yihiin. marka cadnaan laga bilaabo ilaa iyo nabi ismaaciil la daynayo aad baa khilaaf badan u jira. yani taariikh kala badan oo aada u kala gedisan oo aan isku xidhnayn ayaa markaasi la tiriya. laga bilaabo weeyaan cadnaan ilaa iyo inta la gaarsiinayo ismaaciil ama ibrahim. xagga kasii dambaysanada markaa kasii muran badan inaad nabi ibrahim u aftirisay ilaa aadam aad gaarsiisaana. kutub taarikh ama kutub siira intaba way qoraan. masalan waxaan filayaa inay cadnaan masalan iyo ismaaciil meelahaas ilaa 40 baan u malaynaya inay udhaxaysiiyaan. laakiin intaa dambe oo dhami waa iska murankeedu iska tiro badan yahay, si qurana uma wada tilmaamna. markaynu hore uga soconno
inta tan waxaynu u gudbi karnaa waxyaabaha ugu caansan waxaa kamid ah biir zamzamka iyo qodistiisa oo aynu nidhi waxa ugu asaxsan riwaayadda ibnu isxaaq laga warinayo ee cali ibn abi talib gaadhaysa sanadkeeduna xasan yahay ee sheegaysa inuu ku ruyooday cabdilmutalib oo marafaadkii loo tilmaamay ama aahaarta sheegaysa wixii uu ka soo saaray kullaha waa riwaaya daciifa bay yidhahdaan yani waxyaabo badan bay sheegaan uu meesha ka soo saaray oo ceelka markuu qodayo calaamado loo sheegay waxyaabo kasoo saaray kuwa aahaarta kusoo aroortoo dhami waa daciif wax badanna runtii ma sheegayaan. asarka labaad inta badan la sheegaa waa qisadii waktigii uu nabigu dhashay calayhi salaatu wasalaam ee caamulfiilka qisat lfiil iyada waxaynu naqaanaa qur-aanka sugay alam tara kayfa facala rabuka biasxaabi lfiil qur-aanka ayaa sugay. culimada taariikhda qoftaana waxay ku tilmaamaan inay ahayd 570 ama 571 miilaadiyada tan imika 2001 maraysa marka 570 qaarkoodna waxay ku tilmaamaan 571 meelahaas inay ahayd. qisadaas duuduubkeeda oo dhan markaynu isu soo geynana waxa ay sheegaysaa yani bacdi saxaaba ayaa laga warwariyaa laakiin saxaabada laga wariyey waa saxaabo yaryar oo iyaga iyo qisada tan ilaa 50 sanadood meelahaasi ay udhexaysay. laakiin waxaad garan kartaa un aahaar ka hadhay oo qisada la wada yaqaan inay jirto. masalan caaisha radiallahu canha waxay sheegaysaa inay soo gaadhay yani waa sanad saxiix sanad xasan oo kusoo aroortay. caaisha oo kale masalan waxay sheegaysaa inay soo gaadhay oo ay aragtay iyadu maroodigii abraha ninkii waday iyo kii saaiska u ahaa ee maydhmaydi jirayba labadaasoo indhoolayaal magaalada dawarsaday inay soo gaadhay. yani maroodiyada nimankii wareydama kamida weeyaan oo indhoolayaal ah oo dawarsada inay soo gaadhay. masalan saxaabi yaroo la oran jiray qabat ibnu shaym baa filaya isna wuxuu sheegayaa inuu soo gaadhay inay hooyadii tustay isagoo yaroo caruura hooyadii inay tustay saaladii uu dhigeen maroodiyadii nimankaasi wateen oo midabkeedu xataa isbedelay. laakiin isaguna caamulfiilka waxoogaa buu ka horeeyay yani wiil yaro waxoogaa jira sanawaada ayuu ahaa. isna waa tirmidi baa warinaya. cala kulli xaal qaraain badan baa tilmaamaysa ama qisadu siday u dhacday. khulaasat lqowl waxaa la sheegaya nin abraha la oran jiray oo xabashi ahaa markay dhul badan sameeyeen oo isku dayeen carabtan kusii socota kacbadan uxajisay in laga duwo ay u taag waayeen ayuu meel sameeyey. meeshii waxay soo wariyaan riwaayadkaas inkasta aanay xooganayn in nin carbeed kiniisadiisu sameeyey kiniisadii wuxuu kaga sameeyey. cala kulli xaal wax kastaba haatee ninkan abraha la yidhahdaa wuxuu ku talagalay inuu duulo oo uu soo dumiyo. abraha markaa waa nin xabashiyeed oo yaman xukuma. xabashidu 2 jeer ayay yaman kolba gumaysatay marka waa mar kamida kooxda tan abraha uu joogay waa markii dambe ayaan rajaynaya. abraha wixii kasii dambeeyey waxaa qabsaday yaman persia. marka nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu soo baxay nebinimada lagu soo dejiyey bershiyan baa haystay yaman eeraan baa haysatay. waktiga ay xabashidu haysatay meesha tan ayuu ciidan diray. ciidankaasoo ugu talagalay inuu kacbada soo dumiyo laakiin ciidankaasi markii uu soo gaadhay maka duleedkeeda waa bilxas meesha la yidhaha markuu soo gaadhay baa la yidhahda bay fadhiisteen maroodiyadii. marka xagga kacbada loo dareeriyana way fadhiistaano haddii jiho kale loo sii daayana wuu iska dareeraano. meeshii iyagoo joogana ilaahay baa kusoo itixaamay tayran ababil tarmihim bixijaaratin min sijiil. shimbirahaasi duulaya ee dhagxanta la dhacaya ayaa yimi. shimbirahaasi dhagxantii bay dadkii la dhaceen. dadkii badmeeshii bay ku dhinteen. qaar waa xanuunsadeen. abrahaha kan waxaa la yidhahdaa sanco isagoo ku dhintay bay yidhahdaan isagoo googo iyagu yimo xanuun kala ku dhacayo dabeetana meeshaasu ku dhintay. qisadaasi marka lasoo duudubo waxa ay sheegaysaa in la jebiyey in abraha iyo kooxdiisii sida qur-aanka naskiisa ku cad. nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu tilmaamaa inuu dhashay sanadkaas caamulfiil. waxaa qisooyinka meesha la tilmaamo kamid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam aabihii ee cabdillaahiya cabdilmutalib bay waxay sheegaan inuu nadaray. nadarkaana ibnu cabaas baa soo arooriyey sanad saxiixa kusoo saaray inuu nadaray cabdilmutalib. waktiga uu nadaray riwaayad ka daciifa kusoo arooray laakiin marka la isku daro cala kulli xaal
mursal saxiix sanadkiisu xasan yahayna waa ku soo arooray. waxa iyaduna duuduubkeeda sheegaysaa cabdilmutalib markuu zamzamka helay qurayshtii kala ku qabsatay. qurayshtii ku qabsatay waxaa lagu heshiiyey in la kala garbaxo. riwaayaadkaasi qaar ka mid waxay sheegayaan inay qabteen shaam iyo yaman xaggaa in laysla qabtay kaahina joogtay habar falalawada inay soo kala saarto. dabeetana dhexda markii lasoo socday in biyihii madheen. riwaayaadka qaarkood waxay leeyihin biyihii oo dhan baa madhay, qaarna waxay leeyihin isaguma biyi ka madhan iyo intii la socday ee intii haysatay biyi kamay madhan. markii biyo la waayey kadibna ama fardihii uu fuushanaa mid kamid a adinkiisu meeshuu ku dhuftay baa ilaahay biyo ka siiyey. rawax kaloo daciifana waxaan rajaynaya inay sheegayso roob baa daay. mid kastaba ha noqotee biyo la hela. dabeetana dadkii haraadka u baktii gaaray mar labaad unba ilaahay cabdilmutalib biyo ku siiyey. deetana waxay dhaha ninkan mar dambe alla biyo nagu siiyey ku yaro waxba yana ku qabsanine ha loo daayo. zamzamkii saasaa loogu daayay baa layidhi. waxay yidhaahdaan carruur badan markaa muu lahayn bay leeyihin lagu haystay zamzamke wuxuu nadiray hadduu xoogaysto ilaahay 10 wiil siiyo warna ka dhicin karo inuu 10kaa mid kamid a ilaahay u sadaqadeeyaba. 10kaa mid kamid ah inuu ilaahay u sadaqadeeyo. waxa la yidhahdaa 10kii wiil baa ilaahay siiyey. dabeetana nadarkii wuu qori tuuray baa la yidhahdaa. qorituurkii wuxuu ku dhacay cabdillaahi. dabeetana cabdillaahi inuu gowraho way ku adkaatay. dadka bal waxay qisaska qaarkood sheegaan in falalawadu u geeyo iyadoo ay tidhi u sagayo 10 halaad bidiyadu ahaan jirtay isagiyo 10 halaad u qorituur oo cabdillaahi ku dhacday tidhi 10 kaloo ay cabdillaahi ku dhacdo 10 kaloo boqol ay saartay. laakiin riwaayada fiican iyadoo waxay sheegaysaa inuu 100 iyo cabdillaahi loo kala suuray, yani loo qorituuray qurca loo sameeyey. cabdillaahi iyo 100kaa markii loo qorituurayna 100kii halaad ayay qurcadii ku dhacday. markaa nadarkii wuxuu ku dhacay 100kaa halaad la gowraco cabdillaahina la sii daayo. cabdillahi markaa wuxuu u guuriyey inan aamina bintu wahab la odhan jiray. tafaasiisha sida loogu guuriyey iyo arrimaha ku saabsan kumay soo aroorin iyaguna dariiqa saxiixa. asxaabu taarikh yani riwaayada aad u tiro badan bay iska soo arooriyaan. cumuuman waxaynu leenahay un gurigaasi gabadha wuu guursaday. dabeetana wuxuu qabtay madiina. riwaayadan rajaynaya inay xasan tahay baa sheegaysaa inuu u diray timir inuu uga soo iibiyo oo timir ka doono. cabdilmutalib uu uga diray madiina. markii uu madiina yimina wuu ku xanuunsaday cabdillaahi. markuu xanuunsadayna uu geeriyooday. wuxuu geeriyooday riwaayadka saxiixaysay sheegayaan iyadoo uurka uu ku jiro nabigu alayhi salaatu wasalaam. culamaa taariikh qaar baa qisas badan oo kale soo arooriya wakti inuu nabiguba dhashay intan sare inuu jiray waxaa laakiin inta badan waa iska wada daciif. waxaasi insha allah waxa saxiixa inuu uurka isagoo ku jiro uu dhintay nabiga aabihii alayhi salaatu wasalaam. culamaa taariikhna waxay wariyaanba islaantii markaa gabayo baroordiiqo ay tirisay oo ay odaygeeda dhan dhintay u tirinaysay. nabigu alayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhashay markaasi maka. dhalashada nabiga alayhi salaatu wasalaam war badan oo usbuura baa laga sheega, warar badan oo aan waxba ka jirin. laakiin waxaynu isku dayeynaa waxaas aan waxba ka jirin tirada badan loo dhan inaynu iska dhaafno. nabigu alayhi salaatu wasalaam magaalada maka ayuu ku dhashay. sanadkaasi la yidhahdo caamulfiilka. caamulfiilkaasi oo u ahaa baynu odhan karnaa irhaas, yani nabiga alayhi salaatu wasalaam alla uu sii muujiyey oo yani basharka oo dhame qadiyaday sii fahmeen oo warkeedu dunidao dhan uu gaadhay oo aada uu gaadhay. qaabkii uu nabigu u dhashay waxa ku soo arooro oo dhami inta badan waa wada daciif iyo mawduuc iyo kadaab waxa ku jira waxaan khayr badan lahayn. allahuma ilaa xadiis xasana jira, xasan ligayrihi weliba isaguna ah, oo sheegaya in ay ku riyootay nabiga alayhi salaatu wasalaam hooyadii nuur ka soo baxay oo usuur sham oo dhan ifiyey. kaasi waa insha allah xasan ligayri. ama waxa laaliya waxa kale ay ku soo arooriyaan ama ha noqoto raabkii uurka nabiga ay uu siday oo uu fududaayo kanbuu ahaa iyo waxaan may dareemi jirin. waxaasoo dhan waa iska uun waxaan sanad badan ama xoog badan loo haynin.
waxa la mid iyaguna kuwa sheegaya markuu soo dhacay nabiga alayhi salaatu qaar baa lagu soo doodayeen oo gacmoonba dhulka ku taay laakiin waxa soo dhamaan waxba insha Allah waxba nabiga ku kordhin maayaan yani waxay dadku jecel yihiin in la boombooniyo laakiin boomboonisi risaalada waa iyo wixii Allah ku amaanay sidoo dhashay wax badan waxba ku kordhin maayaan riwaaya daciifa sheegay isagoo gudan baabu dhashay iyada lafteedu waa daciif qaar baa sheegay malakul jibriil baa guday iyada lafteedu waa daciif qaar baa sheegay in Abdul Muttalib guday iyana waa daciif laakiin waa iska macquul in la yiraahdo Abdul Muttalib maadaama uu isagu hayay oo aanu aabihii uu dhintay oo uu yahay isagu soo korinayay inuu isagu gudo oo xanaaneeyo oo taasoo wax macquul oo sida caadi ah waafaqsan ama wax kale la sheegayo dhameey oo wada daciif waxba kama jiraan waxa kale la mid ah waxyaabaha axaadiista daciifka tirada badan ama mawduuca kadaabinta badan ku jira lagu soo aroriyo jimba yeeliyay oo wax sheegay ama sanamadii iyo macaabidii wataniyiinta oo dhan baa daadatay ama boqortooyadii Kisra iyo waalkeedii baa soo dhacay ama buxayradii yareeyay saawo la oran jiray biyo laga waayay ama dajla yani wax badan bay sheegaan laakiin kullu haadihi wax ka soo qaadnay saasi daraaddeed waxaas oo dhan waa iska dhaafayna waxaynu ku deenaynaa inuu nabigu dhashay calayhi salaatu wasalaam hooyo ilma caadiya sida uu umashayna in loo umulay in nabigu calayhi salaatu wasalaam taariikhdii uu dhashay waxay culamada taariikhda qora isku wada waafaqsan yihiin waqtiga la yidhaahdo caamil fiil laakiin maalin muu ka dhashay وقضية كمرة بغن مثلا صاحب الرحيق المختوم وحيسوي لي ندوى الاسكوة وفصية حديث صحيحة كصارري إن النبي سنين بشيء إذا تمر كمتشره إن النبي عليه الصلاة والسلام مالين السنينات بشيء إذا وحمر كمتشره أحاديث صحيحة وكصارري وأنا صاصر كصوانطعي سنة كاسي عامل فيه لنو بشينا وانت بضن ولماذا التاريخ الاسكوة وفصية لكن goorma ay ahayd waxa mashhuura oo aad u caan baxday oo dadku inta badan u haystaa inay tahay 12kii Rabiul Awwal oo sida ugu mashhuursan laakiin wax ku asaxay ma jiraan Ibn Ishaq ayaa soo arooriyay 12kii Rabiul Awwal inay tahay ابن إسحاقنا سنة سجن كموسى أرورين رشدت النبي عليه الصلاة والسلام إلى اللبية تمن كذا حيد الواقدي وآد بسي ضعيفا يسوي حساء أروريا إلى هاي تمن كي الربيع الأول أبو معشر السندي نك الله يرضى علماء الحديث أكتر سنة ضعيف كا إنك استعيد عدم بصير بو في المغازي كوها سيدا واقدي وكلا اسمه حساء أروريا لبضي الربيع الأول صاحب الرحيق المختوم وحسابه قاطي محمود باشا الفلكي وذاك الله يرضى تحقيقي سيده وكل شيء وحي بارن اسميته ماشي اي كجمع عيسى الربيع الاول كي سنه كاكو بيغنيت دلتنا وحي هذا الاسلام تاسي وحي كو بيغنيت سغالكي الربيع الاول والله اسلام وحي كو تكتي يغو عن تاريخ عن دليل سور ورنا رسول وحي ارورنا اي تهيون من حيث التاريخ سنين تاسي بور يكون بيغنيسي أيه المعلومة هاسي ده تنوع قاطرين يكون بيرمسي سجالكي الربيع الأول. من كان كلامك على الشغل إذا واحد يكون بيرمسي الله واتنكي أمر الله الله واتنكي إبريل شنبقل يقابي وتضباطكي سيدا وقير يعني محمد سليمان المنصفوري. اسكو صوت ضوض وحلو بنيين الربيع الأول قيت إذا هراء واخد كم ذا النبي عليه الصلاة والسلام لكن بالضبط من ما شفته. ولذلك هذا المولد كوضوضا يوحى كان ما العلاقة من دون مولد سنية يعني مولد ستوحى كوحى الرئيسة إلى معلومة هنا يتعين لك أفضل لكن وحي هذا دي السنة للرباه إن اسمين تا السنة هي الصومة كافة السلام يعني النبي عليه الصلاة والسلام ما كان غير مثلا قضية المولد كصاف سنة على شبه كصاف سنة مو تعليمين تي كصاف سنة تاريخ ومعلومة كاهي وحا اللي معلومة تطبعك معلسة كاحد إذن أبدا رب النبي عليه الصلاة والسلام وينينتيسي وحنبي وينيه معلسة بشارة سنينة مولد سنين تبدأ سنين بقوة بابا مرشي معين مولدنا مرة خميس بين مولدنا مرة لكن أكثر واحد يعني إلا مولدهم بها معلن السنينات
muslimiintuna waa inaad soonto qaabka loo mawlidana warkaasi qaabka uu nabigu jideeyeyna waxa weeyaan in maalinta isniinta ee wiig walba ku jirta inay sunno tahay in la soomo wahada yakfiina ama wax laaliya waxa kale soo aroora isagu wax badan oo sanada ma laha waxa timi nabiga calayhi salaatu wasalaam marka uu dhashay cidii naas muujisay hooyadii mooyaane yaa kale naas muujiyey xadiidka saxiixa wuxuu ku soo arooray marka hore inay naas muujisay Tuwayba gabadhii la odhan jiray oo ahayd gabadh adoona oo uu leeyahay adeerkii abilahab ninka la odhan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam kuwii halka ahaa markii uu nabinimada nabiga la siiyey markanuu nabigu yaraaya dhashay indaynan adeerkii dhalay unbuu arkayo waa buunbuuninayay markaas gabadh adoona uu lahaa oo ilma dhashay oo naas nuujinaysa ilmaheedii buu u keenay yidhi naas nuuji waana gabadhaasi tii naas nuujisay xamsana walidalik baa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo adeerkii xamse naas nuujinta walaalay ku ahaayeen xamse iyo nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam naas nuujinta walaalay ku ahaayeen oo labadaba waxa wada naas nuujisay Suwayba islaanta la odhan jiray waxaa timi Xaliima Sacdiya qisada dheer ee ay soo arooriyeen asxaabu siira sanadkeeda muran badan ba ku jira culamo badanna way diidaa sugnaanteeda laakiin waxaa sugan kollayba in nabiga qabiilka reer bani saacad la yidhaahdo iyo islaanta Sacdiya la yaqaan inay naas ruujistay iyadoo sugantay tan aynu leenahay ibnu isxaaq aynu leenahay qisada dheer la tilmaamo waa qisada tan iyadoo sanadkeeda muranka ku jira waa qisada sheegaysay in waqti abaareed ay ahayd oo iyadoo abaar tiro badan ay iska jirto ay gabadhani dumar kale soo raacday dameer yar ay lahayd ay soo fuushay dameerkeeda tamar darri daraaddeed kolba loo joogsanayay kadib ay maka yimaadeen ay isku dayeen inay ilmo ay naas nuujiyaan inay helaan carabta caadadeeda waxa ahayd maadaama maka ay magaalo ahayd alxaadaro reer magaala waxay odhan jireen carruurtu si ay caafimaad fiican u heshay magaalada laga saaro baadiyaha kusoo koraan caanahana baadiyaha kusoo cabaan waxay arki jireen carruurtu markay baadiyaha kusoo kobocdo inay adarkaato ay fiicnaato oo kuwa magaalada inay ka wanaagsan tahay saas daraaddeed carruurta inta badan baadiyaha loo diri jiray islaamaha baadiyaha ee naaskoodu irmaan yahayna naaskooday ku xoogsan jireen intay magaalooyinka yimaadaan bay kuwa tujaarta dhashay iyo carruurahaasi meelaha ay oran jireen kan ilmaha kuusoo naas nuujisiyo kuusoo koriye dabeetana waa lagu maalsiin jiray xoolaa lagu siin jiray qisada ibnu isxaaq siduu soo arooriyey wuxuu leeyahay markii ay magaalada yimaadeen ee dumarkii carruur soo wada helheleen maxamed waa la wada dhaafaya baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam waayo inan yaro ana aabba lahayn awowgaa waxoogaa ku siin doona waa iska nin aabihii nooliyey baa la daydayanayay saasi daraaddeed waxay leeyihin waa la iska wada dhaafdhaafay magaalada soo marmareen wax la dhaafdhaafo aan kan dhaafnaba markii aan wax kala soo waayey ayaan sidamay tiri de faramadnaan hala noqonine haata wuxuu kusii farlaabo markaasaan iska soo qaatay bay tiri agoonkan yare awowgii leeyahay lasoo naasnuujiye saasaa kusoo qaatay bay leedahay sidii baa ku baxday laakiin waxay sheeganaysaa marka iyadu wax badan inay ka aragtay naaskii bay nuujisay oo dabeetana naaskii iyadoo waxbaba cunin unbu iska darabaayo isaga yarkii yaraayo kale la shaqeeyaba uu ka tiro batay oo xoolahoodii baa ilaahay u irmaaneeyo caanihii iyadoo abaara oo xataa reeruhu yidhaahdaan dadka kale war maxaa halka reerkani xoolaa daajistay idinoo soo daajin weyde waa lala soo daajiyaa un dadka kale oo waxba kuwooduma soo faa'iidaan ee uun islaantan xoolaheedu maa darara barakaadkaa tirada badan le adigu nusuusta sheegtaa waa ma xoog badna sanad ahaan ma xoog badna culamada wax badan bay ka sheegaan laakiin in ay xaliimi naas nuujisay iyadoo sugantay xaliima saadiya islaanta la inay naas nuujisay riwaayadka sheegaya axaadiis waa sugan yihin insha allahu tacaala intii ay islaantan uu la joogayna nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa dhacday mucjisadii laabtiisa dilaacinta ah nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiista saxiixa iyaduna waxay sugaysaa laba jeer in jibriil u qalay mar waa markii israa walmicraajka marna waa markan uu yaraa markan uu yar yahay qolada tan la joogay xaliima saadiya gurigeeda uu joogay waxa ay nusuustu sugaysaa in nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ciyaal kale la cayaaraya sida xadiiskii saxiixu muslimkaba ku yaalay inuu jibriil u yimi isagoo ciyaal kale la cayaaraya dabeetana jibriil inuu legday inuu dabeetana laabtiisa dilaaciyey in qalbigiisa wadnihiisa lasoo saaray wadnihiisa dabeetana calaqa xinjir yar inuu kasoo gooyey
xinjirtaasi inuu yidhi waa xadbu shaytaani minka waa qaybta shaytaanu nafta ku leeyahy yani qof kastoo bini aadama malaguna waa la xidhiidhaa shayaatiintuna waa la xidhiidhaa lama khayrka lagala xidhiidha iyo mid sharka lagala xidhiidhaa jira kaa sharka lagala xidhiidha markaa nabiga isaga laga saaray alayhi salaatu wasalaam jibriil markaa wuu qalay wuxuu ka soo saaray wadnihiina calaqada yar xinjirtaa yar buu ka tuuray dabeetana wuxuu ku sheegay inay tahay xaddu shaytaani minka wuu mayray tusdi dahaba oo maa u zamzam ay ku jiraan ayuu ku mayray dabeetana uma laama dib buu isugu geeyey meeshiisii buu ku celiyey serjarigaasi ama qalliinkaasi waxaa sameeyey malakul jibriil axaadiis saxiixaana ku sugan inuu jibriil u sameeyey qalitaankaasi carruurtii yaryaraydna waa harartay markaasi oo islaantiiba u tageena waxay yidhaahdeen wiilkii yaraa la dilo oo dee waxay arkeen halkaa isagoo lagu legdayey waa markii dambe islaantii soo carartayna waxay u timi nabiga calayhi salaatu wasalaam oo midabkiisii siira bedelayay ila waa nin qalliin lagu sameeyey dabeetana anas ibnu malik oo xadiidka warinaya wuxuu leeyahay tolmadii raadkeeda waan ku arki jiray buu yihi nabiga calayhi salatu wasalam anas waa ninkii wiilkii yaraa u shaqayn jiray nabiga calayhi salatu wasalaam markii uu nabigu u hijrooday madiina 10 sanadood oo madiina joogay nabiga khaadimoha anas ibnu malik saxaabiga la yidhahda markaa wuxuu leeyahay nabiga waan ku arki jiray buu leeyahay halkii uu ka tolay malakul jibriil khaydka waan arki jiray buu yidhi meeshaasi xaliima saadiya markii ay aragtay in wiilkii dee arrimahan inay kusoo kordheen bay u cabsatay dabeetana way soo celisay masaladaa sheegaysa inay u cabsatay musnad imaamu axmed bay kusoo aroortay laakiin sanadka ayaa laftiisa wax laga yaro tilmaamaa nin baa la dhaha mid lasoo cancaneeyey baa ku jira insha allah sanadku waa xasan haddii ninka cancanadiisa oo tasriixa la helo ala kulli xaal islaamtaasi waxay ka cabsatay maadaama ay aragtay wiilkii wixii ku dhacay oo dhan way cabsatay waxay tiri ilmaha wax kugu noqonin haddaba reerkoodii isaga celi dib bay usoo celisay waxay keentay markaasi magaaladii maka ahayd ayay kusoo celisay waxay xagta ka gelisay markaa reerkoodii hooyadii baa gacanta laga geliyey hooyadiina markii ay muddo yar haysayba way geeriyootay waxay qabatay baa la yidhaahdaa makay soo kaca madiinay soo qabatay iyadoo rabta abtiyaasheeda ama wiilka abtiyaashiina inay soo tusto isla markaasi inay soo eegto xabaashii odayeeda dabeetana markii ay kasoo noqoto ay dhexda soo socoto ayay dhexda ku gooday sida walama ay taarikh sheegaan alabwa meel la yidhaahdo maka iyo madiine dhexdeeda ah ayay nabiga calayhi salaatu wasalaam hooyadiina ku dhimatay halkaas waxaa ka soo qaaday gabadhii khaadimada ahayd oo nabiga markii aabihii dhintay wuxuu uga tegayba baa la yidhaahdaa 5 neef oo geela filaya iyo yaro adhiya iyo islaan madow oo Ummu Ayman la odhan jiray oo nabiga calayhi salaatu wasalaam tiisoo xaadinada ahayd ee soo korisay marka Ummu Ayman iyo Cabdulmutalib oo odagii hayay baa iska hayay saas baa Cabdulmutalib uu ku hayay ilaa iyo isaguna intii uu ka geeriyoonayay waxaa la yidhaahdaa 8 jir meelaha markuu ahaa iyadana sanad saxiixa kuma soo arooreen oo culamada taariikhda sheegtay 8 jir meelaha markuu ahaa buu geeriyooday Cabdulmutalibna markaas baa lagu wareejiyey adeerkii Abi Talib nin xoolo badanna ma ahayn laakiin nacruur badanna uu ahaa mana xoolo badnayn haddana nabiga calayhi salaatu wasalaam muddo aad u badan ayuu maciisa ahaa ilaa iyo intuu 40 jir gaarayay nabiga calayhi salaatu wasalaam si weyn buu maciisa u ahaa in badanna uu la soo wax ka soo rabay inkasta ilaahay ku anfacin diintiisii oo aanu rumaynin Abi Talib isagoo 40 sano nabiga u soo gargaarayay ku dhadhow haddana gaalnimo buu ku dhintay walidaalika nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu markii u dambeysay uu dhimanayay waa ku kulahaa kelimo aan ilaahay aakhiro wax kugu weydiiyuun leh laa ilaha illa allah ku dheh markuu isiraado laa ilaha illa allah dhana habarqabi abi jahlo meesha fadhiya yidhahda waa deegeeysa ma maanta adan ka yar raacday adigoo qurasho odagii daba fadhiday saatan oo halkaas u saaray kadibna gaalnimadii buu iskaga dhintay waana kii nabigu calayhi salaatu wasalaam cid gaala oo nabigu uu shafaaci doono isaga jira laakiin shafaacadiisu ma noqonayso mid naar lagaga saaree waxaa naarta kulula weyn baa laga geynayaa iyo waxaa loo geynayaa naar yar oo aan 2 kabood oo naara loo gelinaya laakiin waa 2 marka loo geliyo buu nabigu yidhi madaxiisa
يعني ضحضح من النار إلا قوق نار شوفته ورد وما كمان نغطى وحلا يا نغطى أيها اللي قليلية لكن تعطى ملك يسوك فخفخ لنا سحد صري وعذابه عذاب كاسو أبي طالب كلية نوع عافية إذا نكي كان لما كل انسا أبا إلى الشيخ الحنشري إيوه هذا الرضا إلى أولياءها وحكوه لمثلات أنا بقول متخير طبعا نقني ولذلك القرآن كوحو قلنا الماما يا ودي النبي يقول في سؤال الله كمدي نبي النوح القرآن كنا مش يقول في سيو تاجواي والعمر قال يبغى يصور على دون صور على العبور تكفور يا سكت القرآن كوحو قلنا شيء غير النبي هو كذا هو النار بقرية حاسس كذا ما كيراعي وعيه وكا امرأة نوح وامرأة لوط كانت تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتهما فلم يغني عنهما شيئا وحكى له عكس القرآن كله شيء هوان إلى الرميي والرجل قالها يغنى جنة الجلية وامرأة فرعون إلى آيات كسك والرمية. إذن أبي طالب بقى مدسه هي أبي طالبنا قصص برنب على الأشياء أنت والنبي عليه الصلاة والسلام لكن ما دام أنا نوحي من الروايات الصحيحة إن شاء الله ويرى كذا بودينا وحين طلع الرأي وتريستي والنبي سوى دورية منشرة وتجي بحيرة والراهب يوحي لمدة إن شاء الله وكسين بركة بلا بدنا والله أعلم بالله توفيق.